xaflad ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii dhowaan magaalada beledweyne ay ku wada gaareen madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen munaasabaddaasi maxamed xasan yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay heshiiskii magaalada beledweyne ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah waxaa xafladani ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka hirshabeelle wixii maanta ka dambeeya hirshabeelle waxay u istaagaysaa horumar iyo nolol shacbiga hirshabeelle inay gaarsiiso waxaan u istaagaynaa inaan wada shaqayno midnimo iyo gacmaha oon isqabsanno inaan ka wada shaqayno wax alla wixii isku dayaya inay liin nooga dhiijiyaan nabadda waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo soomaali ah gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer hiiraan iyo reer hirshabeelle oo dhan baan dhaha oo madaxweyneheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid ah ay haddii alle ku runyahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqayaa si gaaran ugu mahadnaqayaa ilaahay baa mahadi iskale akhyaar kale ma warroona warkii hirshabeelle gaar ahaan bulshada hiiraan iyo madaxweynaha madaxa ku-xigeenka walaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka hirshabeelle gudoomiyaha baarlamanka ee ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba dhammaan maamulka hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin walaan lagu daalin oo juhdi la gelin wax lagama gaaro waqti ka yartaha qaadato horta wixii la rabo ma la helo ma la heshiiyey mar haddii la heshiiyey waa guul waxaan ugu mahadcelinaynaa bulshada arfa ku dhiftay oo reer hirshabeelle gaar ahaan hiiraan waa soo dhaweynayna caawa anaguna waxaan nahay reer hirshabeelle waa filaynay bini aadamku waa isqabtaa waxaa la yidhaahdaa geedaha sida usuxigaan ay usuxoqaan bini aadamku waa isqabtaa haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeenteeda loo joogaa waa ku taageersanahay waana raacsannahay waxaad ogtihiin hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaanan ay noqotay maamul goboleedku ku ammaanan ayay noqotay faraxsanahay oon rabaa baaq dheer inaa inta uga jeediyo international community-ga inuu caawa madaxweyneheena ku sugan yahay hiiraan qaas ahaan beledweyne I will convey with and the president that he's in the beledweyne right now hirshabeelle waxay u baahan tahay horosocod waxaan haysanaa kalluun waxaan haysanaa oil and gas waxaan haysanaa agriculture beero waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray magaalada beledweyne gobolka hiiraan dowlad goboleedka hirshabeelle inaan bogaadinaa intaan u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo aan aadna usoo dhoweynayno runtii waxaa la rabaa hirshabeelle hal sane hadda joogtaa teeramkii labaad markii la dhisay intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday iyadoo lagu rafaaday iyadoon dhiig ku daadan waxaan rabaa hal arrin inaan xuso hirshabeelle ma kala maqnayn way wada joogeen walaalay ahaayeen sistamku waa la wada ogolaa beelaha waaweyn ee hiiraan degan ka mid ah oo walaalahenaha tabasho qabay ree hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan ay isugaan way ku khasbanaayeen in kaleer laga dhigo waay warka ee hiiraan
ما هو ذا قدوت سنين أنت أصلاً لو ذا وجه مهم هذا نقوله لك جار الحمد لله محمد حسن يوسف صومالي كابل مقالة مقدشو.